labada aqal gudoomiyaha doorashooyinka madax bannaan gudoomiyaha maxkamadda gobolka iyo gudoomiyaha maxkamadda racfaanka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo sareeyaasha garsoorayaasha ka kala socda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabadan bahda saxaafadda كل واحد يقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إله بمحله إلهي جي نسي فرصة أن ما تسوي مع إنه هالكن سوون مد أو يتهاي شير سندات كي لبعض جرسور كصوماليات اللي وقبته مجال مقدشة وحن ربعنا نمهد عليه قدوميها محكمة السرية هو الوضعنا محكمة sida wanaagsan ay runtii oo quruxda badan ee noogu soo qaban qaabiyeen munaasabadan waxaan rabaa inaan halkan ka iraahdo garsoorayaasha xaqiiqatan ama cadaaladda waxa weeye aasaaska nabadda weeye aasaaska nabadda iyo xasiloonida waxa weeye waa cadaaladda ama rule of law waxa la yiraahdo oo ku dhisan shuruuc kala dambeyn iyo nidaam nabadda la'aanteeda waxa weeye garsoore ma jiri karo mana shaqeyn karo nabadda la'aanteeda hay'adaha amniga ma jiri karaan garsooruhu iyo hay'adaha amnigaba iyaga gacanta ku haya nabadda haddii garsooruhu uu ka tago taas mabaadi'daas uu ka tago xaqiiqatan haddii nabad lama heli karo markii laba qof oo midna dhib sheeganayo oo dhiban yahay midna wax dhibay hadduusan u xaqsoori karin u garqaadi karin oo laga yaabo inuu siiyo garta siiyo qofka dhibka wada macnaheedu waxa weeye garsoorahaasi kama shaqeyn nabadda kama shaqeyn nabadana adaa ku nool iyada kuma noola macnaheedu waxa weeye garsooraha yaa laga rabaa inuu hormariyo tiisa shakhsiga tii ilaahay intaan la gaarin ka sokow tuu ku noolaan lahaa inuu isagu ka shaqeeyo oo nabadda lagu aaminay oo ummaddu ay kalsoonida ku siisay inuu u garqaado dadka hor imaanaya qaarna ay dhiban yihiin qaarna ay dulan wadaan oo ay wax dhibayaan nabad la'aan ganacsi iyo dhaqaale iyo maalgashi ma jiri karo haddii intaas aysan jirinna shaqo ma jiri karto horumarna ma jiri karo intaas waxaa asaas u ah nabadda u ah macnaheedu waxa weeye qofka ganacsadaha inuu ka shaqeeyo nabadda ma aha kaliya inuu u daayo amniga ciidamada qalabka sida ama ciidamada amniga qaabilsan inuu daayo aysan ahayn uu isagu qayb ka yahay inuu ilaaliyo nabadda ilaaliyo nabad la'aan aqoon ma jiri karto oo quality ama tayo aqoon lama heli karo maxaa yeelay ardaygu wuxuu u baahan yahay iskuul ayuu aad u baahan yahay wuxuu u baahan yahay macallin ayuu u baahan yahay wuxuu u baahan yahay qalab ayuu u baahan yahay marka haddii aysan nabad jirin quality ma heli karo oo tayaysan ma heli karo marka macnaheedu nabaddu annaga ku nool nabad la'aan dowlad lama heli karo maxaa yeelay waxaa la rabaa dowladdu in aysan hantida ay dadka ka aruuriso aysan kulli aysan gelin amniga keliya aysan gelin oo ay geliso adeegyada kale oo bulshada oo lagu horumarinayo dalka laakiin wax alla waxay haysato haddii ay geliso amni macnaheedu waxay tahay waxaa la dayacay intii kale oo loo baahnaa dowladdu maalgashi uma yeeri karto oo shisheeye dowladda shisheeye uma yeeri karto macnaheedu waxay tahay ganacsi ma jiri karo dhaqaalaha inuu kor u kacana ma jiri karto intaasoo idinna waxaa aasaas u ah nabaddaa u ah deganaanshaha qofka oo hadda waxaan rahnaa bacdamaa muddo dheer aan ku jirnay xarbul ahal aan ku jirnay
haddana dee aan la dagaalayna argagixiso dadku inay traumatized yihiin qofku ma degana marka qof degan oo iswata yaa leh inuu wax soo saaro laakiin qof ka walwalsan dhibaato iyo amni xumo wuxuu mujtamaca ku kordhin karo ma jirto qof aan amni haysan ama aan nabadgelyo lahayn sharaf iyo karaamo ma dhowran karo maxaa yeelay sharaf iyo karaamo waxaad ku heli kartaa adigoo shaqeeya macnaheedu waxay tahay haddaysan nabad jirin horumar bani aadan ma jiro oo nolol ma jirto taasi waxa weeye cadaaladda iyo garsoorku waa xaqiiqo marka inaan fahamsannahay inuu furihii yahay marka inuu furihii yahay cadaalad la'aanna waxa weeye waa burbur dowladeed waana burbur midnimadeenna ah muddo hadda 60 sano laga joogo yaan xorriyadda qaadanay muddadaasi aan qaadanay dowladnimadeennu xaqiiqatan waxay ahayd curdun siday ku dhalatay iyo siday ku timid haddaan dib idinu xasuusiyo muddo 2 bilood hadda nagu soo socota waxaa go'aan qaatay wafdigii ka yimid gobollada waqooyi ee uu ingiriiska gumaysanayay iyo gobolkii koonfureed waxay ku heshiiyeen qaabkii dowliga ahaa ee dalkan lagu wadi lahaa hadduu yahay federal system iyo hadduu yahay unitary system waxay isla qaateen in la qaato unitary system waana ku heshiiyeen laakiin waxaa muhiim ah in la xuso dadkii wafdiga ahaa ergada ahayd oo ka timid waqooyi ma aysan gorgortamin mana aysan weydiisan waxay ku beddeshaan midnimadooda ma aysan weydiisan taas waxay caddaynaysaa inay ahaayeen runtii dad waddaniyiinah dad raadinayay dowladnimo dad raadinayay midnimo dad gob ah inay ahaayeen koonfurtii aabbayaasheen ay ahayd inay yidhaahdaan waad nagu soo darsateen shuruud la'aan see wax u qaybsannaa see wax u rabtaan ma dhicin waxay ku qanceen wafdigii ka yimid gobollada waqooyi wax alla wixii koonfur ay rabtay oo aysan iyaguna qaybtoodii awood qaybsiga aysan ka helin ayay ku qanceen halkaasi dowladnimadeenni waa nagu dhalatay xornimadeenni waa qaadannay laakiin muddo 7 sano kadib yaa wixii khaldame la saxay oo sidii saxa ahaa wax loo qaybsaday koonfur iyo waqooyi muddo yar ka bacdina dee isbeddel baa dhacay waxaa la wareegay dowladnimadii military ciidamadii baa la wareegay waxaa laga shaqeeyey ama la bilaabay mabaadiic cusub oo hanti wadaag la yidhaahdo ilaa dagaalkii 77 dadkii inta badan ma fahamsanayn hanti wadaag dagaalkaasi runtii dhibaato weyn ayuu noo geystay iyo dhaawac ayuu noo geystay aad bay dowladnimadeenu ugu daciiftay dadkeennii waa niyadjab badan baa ku yimid dhaqaale xumo badan baa dhacday halkaasi runtii dhib badan baa ka yimid waxaa bilowday jabhado oo sheeganaya in cadaalad darro ku dhacday oo sheeganaya cabasho badan iyagoo ka sheeganaya systemkaas markaas jiray halkaasi dee waxaa ka faa'iidaystay dowladihii dariska ahaa khaasatan Ethiopia oo qaarkood soo hubaysay ilaa 88 dhib weyn oo ka dhacay gobollada waqooyi ee Hargeysa khaasatan oo dad badan ay ku nafwaayeen dhib badan oo ka dhacay dhaawac badan oo ka dhacay qax badan oo dhacay hanti badan ay burburtay waxaa ku soo xigtay 91dii oo dee dagaalkii sokeeye uu meel walba gaaray dowladnimadeennii iyo sharafkeennii iyo sumcadeennii iyo midnimadeennii kulli aan ku weynay haddaba haddaan joognaa waxaa la rabaa meeshaan uga socon lahayn inaan aadno oo cadaaladda ah marka waxaa loo baahan yahay garowsh
garawshaa loo baahan yahay in wixii xumaa u dhacay la iska cafiyo wax alla wixii chapter madow ahaa oo taariikhdeena galay inaan saxno macnaheedu waxay tahay dhibkaas ka dhacay waqooyi inaan cudurdaar aan ka samayno inaan cudurdaar ka samayno inaan raaligelin ka samayno dadkaas waalaheenna ah intii dhimatay iyo intii dhaawacantay aan idhaahno taariikh xun bay ahayd wixii dhacay waa waxaan soo marnay runtii wixii halkaas ka dhacayna wixii ka dambeeyey koonfur oo waqooyi ku duusha ma ahayn wax qabiil ku salaysana ma ahayn waxay ahayd system dawli ah oo markaas jiray anigoo madaxweynihii qaranka ah inaan cudurdaarkaas sameeyo oo raaligelintaas aan gaarsiino walaalaheen reer waqooyi idinkana ila qaadataan dhanka kale dadkii iyaga naftooda qoryaha watay oo dagaalamayay iyaguna naftooda cudurdaar baa laga rabaa markaasi waxaan helaynaa nabad baan helaynaa marka haddii aan la qiran wixii dhacay iyo dhibkii dhacay haddii aynun u shaqaynin sida saxa ah oo daacadnimada ah oo ilaah hortiisa ah macnaheedu waxa weeye dhibka aan ku jirno waa ku sii jiraynaa muddooyin badan oo soo socda marka waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa waxaa loo baahan yahay inaan iscafinno kulligeenba inaan iscafinno markaan iscafinno yaa cadaalad la heli marka cadaalad la helo yaa nabad la heli nabad marka la helana nolol baa daba socota wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu